gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani xirsi cali xaaji xasan oo hadda warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan saaka dhex maray mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiyada mucaaradka ee somalilan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda waxaana gudoomiyuhu shacabweynaha somalilan ugu baaqay inay diyaar garoobaan isla markaasina ay u diyaar garoobaan mudaharaad salmi ah kaasi oo ay ku muujinayaan dareenkooda waxaanu sidoo kale gudoomiyuhu sheegay in mudaharaadka maalintii loo asteeyo uu dhici doonto oo wax laga bedelay aanay jirin dhammaan taageerayaasha xisbiga iyo shacabka reer somalilan ee samaha jecel ee somalilan jecel waxaan ugu baaqaynaa inay u diyaar garoobaan mudaharaadkii silmiga ahaa waa mudaharaad dastuuriya waa mudaharaad waxa weeye la ilaalinayo sharciga la ilaalinayo nabadgelyada la ilaalinayo mar walbana sidii maalintii horeba ay u ilaalinayeen taageerayaashu waxaanu leenahay mar walba nabadgelyada ilaaliya xoojiya cidda aragtaan inay qulqulad ku wada nabadgelyadana kala shaqeeya ciidamada ammaanka oo ka ilaaliya wax kasta oo dhaawici kara somalilan waxaa marka labaad aan u sheegayaa taageerayaashada ku wargelinaynaa iyo dadka mudaharaadka doonaya somalilan dhammaantood ee doonaya inay darankooda muujiyaan inaan waxba laga bedelin khamiistii maalinta khamiista la soo baxayo ay soo diyaar garoobaan isku diyaariyaan xafiisyada iyo isku diyaariyaan yimaadaan santarada anugu baaqnay haddii alla ka dhigo uguna baaqi doono usoo gudbin doono waxaa intaa dheer gudoomiye xamarji iyo gudoomiye cabdalle iyo xogayaha doctor axmed shukri waxay saaka ka qayb galeen shir aanu u diray oo ay wasaaradda daakhiliga iyo xukuumadda kala qayb galeen iyaga iyo gudoomiyaha xisbiga uxud oo hogaaminaya waftiga oo laga wada hadlayay mudaharaadka dastuuriga ee sharcigu siiyey muwaadiniinta inay ammaankooda sugaan dadka mudaharaadaya taana waa la isla qaatay sida ay sheegeen wafdigii ka qayb galay ama xubnihii ka qayb galay waa la isla qaatay way la qaateen xukuumaddu in mudaharaadka silmiga ay dhaco in mudaharaadka silmiga ahi waxa weeye ammaankooda la sugo dadka waxa weeye mudaharaadayaasha ah ee soo banaanbaxaya banaanbaxa waxaa keliyaho ay berri ugu noqon doonaan nabadgelyada siday u sugayaan taana mar walba anagu nabadgelyada waxaanu ka taaganahay ilaalinteeda waa muqadas waa ilaalinaynaa annagaa cid walba oo ka jecel nabadgelyada dadka dhufayska nabadgelyada ka dhiganaya ee leh nabadgelyada wax la dhaawacaya nabadgelyada adigu gacanta kuma haysin dadka reer somalilan baa dhistay nabadgelyada dadka reer somalilan bay qaali ku tahay annagaa qayb ka ah annagaa ilaalinayna xisbiga wadani iyo xisbiyada mucaaradka waa kuwa nabadgelyada mar walba ku baaqaya waxaa nabadgelyada xumaynaya ninka doorashada diida waxaa nabadgelyada xumaynaya ninka muwaadiniinta aan waxba geysan qabqabta ee laaya ee dhiba ee dhagra waxaa nabadgelyada xumaynaya ninka cadaaladda diida ee hanaanka dowladnimo xumeeya waxaanu leenahay hanaanka dowladnimo ha la ilaaliyo waxaan cambaaraynaynaa shanta xubnood ee ahaa howlwadeennadii iyo madaxdii xisbiga ee shalayta la qabtay wax isukaaya qaban waaye weeye dowladdoole aan ka wada hadala mudaharaadkii iyo haddana ayna xidho xubnihii ka shaqaynayay way soo bixi doontaa warkeedu waxaanu se ugu baaqaynaa inay sii daayaan xoriyadoodu isu celiyaan oo xadgudubka ka daayaan muwaadiniinta ay ku xadgudbayaan xoriyadooda xoriyaddu waa xuquuqda marka laga yimaado xuquuqda noolaanshaha ee qofku xaq u leeyahay ee dastuurku xusay ee diintu xustay waa xoriyadda labaad ee qofku inuu xoriyad yacni waa xuquuqda labaad baan leeyahay xoriyaddu ee qofku helo xataa xoriyadda caqiidada iyo iimaanka waxa weeye haddaanu xoriyad lahayn qofku ma heli karo marka xoriyaddu waa xuquuqda labaad ee ta nolosha dabadeed marka waxaan leeyahay dadka xoriyadooda yaan lagu cayaarin yaan lagu xadgudbin dastuurka u damaanad qaaday inay xoriyadooda helaan inay waxa weeyaan banaanbaxaan inay shucuurkooda muujiyaan in xuquuqdooda dastuuriga lagu xadgudbaana waxaanu leenahay waa sharci darro mar walba waa cambaaraynaynaa waa ka soo horjeednaa waxaan u mahadnaqayaa oo mahadnaq ballaadhan u soo jeedinaya sultaan xasan sultaan cabdiraxmaan iyo sulaadiintii hogaaminayey beesha habarawal oo runtii muujisay dowr facaal ah iyo dareen waxa weeye muwaadinimo oo aad iyo aad u qurux badan oo aan leeyahay waxay runtii
بلشد سومالي لان كبابيين هنان كي قبيالة دي اناني كو راعصانين مدحوينه اناني كو بربر تاقنين واحي موچيين قورتي نمدي لينغو يقاني اهيد قوفك خالداني لقبتو وعاد باقو مهاتسنتين بقول كي وبقول باكو مهاتسنتين عدو البنو حانو لان هاي حالاقا ديارادو قبيالة دولد نمدو قبيالة نممها دولد نمدو قبيالة مها حالاقا ديارادو حالا يسكو دوبنادو درين بلشدو وده چره هدي مدهرادة يانا هكو هذا مدهرادان هدي قرانما ده إلاليان هكو ده إلاليان ومحمد حديد في تلفزيون كسي بي اي هرقساء.